Erdogan oo lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa weerarkii lala beegtay Iiraan oona hawada Turkiga u fasaxay diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Tan iyo weerarkii kadiska ahaa ee Israa'iil ay ku qaaday Iiraan waxaa soo ifbaxaya in Azerbaijan oo saaxiib dowla ah Israa'iil ay diyaaradaha Israa'iil u ogolaatay in hawadooda isticmaalaan kana duqeeyaan Iiraan siiba waqooyiga Iiraan iyo magaalooyinka ay ka midka tahay Rash. Taasina waxay sii xaqiiqowday kadib markii badda Caspian si joogto ah looga helay hamaha shidaalka ee diyaaradaha dagaalku tuuraan marka ay wax soo duqeeyaan ama ay ka soo laabtaan duqeynta. Laakiin su'aasha markasta la isweydiinaya waxay ahayd diyaaradaha Israa'iil ee Azerbaijan wax ka duqeeya horta xageebay maraan. Jawaabtu waxay noqotay meel aan Turkiga ahayn ma soo mari karaan. Saasoo ay tahay maalin kasta Erdogan waxa uu cambaarayn la dul taagnaa Israa'iil si hoosana hawada Turkiga waxa uu isticmaalaya diyaaradaha Israa'iil. Hore Turkiga, Israa'iil iyo Mareykanku waxa isaga kaashadeen afgembigii Bashar al-Assad iyo in madaxii hore ee Daesh ee Suuriya uu la wareego xukunka dalka. Erdogan oo saas oo kale maalin walba cambaarayn la dul taagnaa Israa'iil ayaa si joogto ah Israa'iil uga iibiya shidaalka, kobaha ciidamada iyo gantaalaha taangiyada ee lagu duqeeyo Gaza.